halkani markaan ku suganahay waa xeebta Mareero, waxay 84 kilomitir kaga beegantahay magaalada Boosaaso. Meeshani markaan joogno waxaa la yidhaahdaa Maldiifta Soomaaliya. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan Soomaaliya, sababtoo ah waa dhagaxaan iyo waxa weeyaan xeebtii oo nadiifa iyo biyo blue ah, ama reer Jabuuti bisay yidhaahdaan blue, biyo blue ah. saacad waa labadii duhurnimo, waxa weeye haddaan soo istaagnay. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan halkeeda ka tusi doonaa, way ku dalxiisi doonaa. Maanta waxay noqonaysaa hadal yar iyo hawl badan, waxa weeye sharaxaad badan meesha uma baahna, indhihiinaad kaga bogan doontaan. Si fiican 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 ayaad meesha ugu dalxiisi doontaa. meeshan dabeyl xooggan baa ka dhacaysa, laakiin meeshan waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Waxa weeye waxay leedahay dhagaxaan fara badan oo laga dhex bixi karayo. meeshan waxa weeyaan ku dalxiisisteeda lagama geyoonayo. anigu iminka waan ilaaweybay inaan muuqaal duubayay oo waxa weeyaan buurta dhekadeedaan iska koray. waan ka daawanayay. waxa weeyaan waxay noo sheegeen dadka deegaanku inay marka ay tahay ilaa 5 galabnimo biyahani soo caaridayaan. halkan iminka aan fadhiyo iyo dhagaxaantan oo dhan way farxisamayaan. markaa ilaa markaa waynu joogannaa oo waynu eegannaa xaaladdu siday isku beddesho. insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a muuqaalada ugu quruxda badan ee aan barteena YouTube kusoo gudbino. saaxiibayaal, daawasho wanaagsan baa idin leenahay. annaguna lugahaanu ka dalxaysanaa, idinkuna indhahaad ka dalxaysasaa. insha Allah channelkeena haddaad ku xidhnaato waxaad arki doontaa muuqaallo aad u tiro badan oo waxa weeye midba mid kasii cajiib badan yahay. muuqaalkan haddii ku soo gaadho like, subscribe, share kala mid muuqaal asxaabta ku xidhan. qays qaysa Ma
بدل ما بدل دباش وحكي